أدبان الدين سلام يا دمانتين رير كولومبوس سفر بانها عاوة فردوس في اللي قدانو باقضي فردوس سينا ذي روحة لين هذا الحال صوقا بيو سودو أمريكا بسودو أوهاي بسودو كولومبوس كسودو قاردة حق هاوينك كسودو دينا عساعة بان مقلي سايا سوحا رجل سيك هي هجتي كفتن كمركا سو غابيو ان كاسي وحي لبا دقيقه كبدن وان ددجين يا هذا ددك الصوماليات اي اولادو هيسو هي دباتدو هيسوتو اي دريسكا اي ولالها اي ولي ابتيغي اسديليا وان دعينا الله سبحانه وتعالى اولاد اينو بيو كشوبو دغالكا الله لغا دميو صومالي دغال وي كفايدي ويدي لا سعانود دباتي حوغن با كدع دي دباتي دي سومالي او دن قفصتي اي كدع دي با اي دي خدع دي حسو بامبيلور با كدع اي خير لا سعانود وحي دع اي سومالي كدع اي حمر كدع اي هرقيسة كدع اي بورما كدع اي وحلم بده اي وح كدرم با اي دي خدع اي لكن مهيمة دو محيطة اي حدان دقال با دع اي يوان دي مان اي ونقشي كينون هل كي ونجوبنا وحبك فا اي دي وينو maxaynu qonaysaa hadaan sida reer hargeysa 80 kii walaan xasuuqay uu joogno sida reer boorama islaam baan xasuuqday uu joogno oo waxba ka faa'iido weyno oo idinkuna tiraadin uu Soomaaliland baan xasuuqday sadon kastana soo socda waxba ka faa'iido weydaan maxaynu qonaysaa ilaanta fardusa taa talada uu dibataan reer laas aanood reer solo wad ka baxaysan dibaatada way tagsiid wad gaadhaysan haddii laakiin wallahi idinka la idin ku daayo oo sheekadu sidii Soomaalidu ahaan jirtay una haato 4 sano kadib tusmo ulku tukubaysa wixii dhacay uma laga sheekeyn Soomaali waxaan ugu baaqayaa wixii dhacayna laga sheekeyn waxa taagan in laga hadlo iyo wax soo socda hadaan baastiga sheekeyno marti dad baa siyaad bar haystay la hada goor mu dhintay dad baa ku xanaaqsan wallahi hadaynaan hadda ka bilaabinaynaan horey u socon halka ma joogina bartaa ma taagnaanayna inaad ay waxan kula shaqaaday bad qabatay naftaadi baad hurtay dad Soomaaliyeed oo dhaawac ah ayaad badbaadisay oo kaliya reerkiina ahayn oo run harti ku koobnayn oo daarood ku koobnayn runtaan de ka hadlayay maxabiista Soomaaliya badbaadisay oo dilaha dhaysa waxaan kugu hambalyeynaa dadka Soomaalida Ilaahay waxaan ka baryayaa dacwadii ilaa saacado dhan waan gudubay aan ku kala dhibanay reer Soomaaliland maalkaygii waan ku seegay ilaa hadaan magaaladeedii odaygii u tagi kirin waxaan arkayay dawlad iyo shacab isdilaya dagaalku hadda ka hor Soomaaliland oo xukuumad ah oo qaran ah oo xisbiga kulmiye iyo musabbiixi ah iyo shacabka reer Soomaaliba isdilaya xasuuq waa gaar Soomaal maanta laakiin shaqadu qabiil baa weeqtahay sheekadu qabiil baa weeqtahay dulbahantay iyo isaaq bay taagantahay dadka Soomaalida waxaan oranayaa dhexistaaga culimadani islaamaha ka maxaadiray hadan caaw halkaas ruul ku soo koro sabto sheekh bay iga soo hadlay dhig yaa laakiin kama hadlayaan iyo dhimaatada dhacaysa kama hadlayaan dadka Soomaalida ee muslimka sheeganaya ee meel walba ku baabay ee malagoodu midida sito fardusay maalin walba laba wiil saddex wiil baan asnaa inamada yadi halka anaga halkaan la saarad noo ah kale la saarad Soomaaliya bay haystaan oo leeyahay wana xasuuqan anagu cidna xasuuqda ma aragno laakiin waan xasuuqana xabaalaha iyagaas laba tijir ba u weyn ilmaha 90 iyo 100 dhashay ba u weyn odayada waa weyn naga ma dhintaan halka ba kuraas lagu wada keenaa laakiin ciyaalku way naga dhamaadeen marka runta laga hadlo kuwi aan halkan ku dhalayna iiday hayaan oo madaxii gidaarka la dhacayaan waxa lagu sameeyay garanayno masiibo markaad u fiirsataa ad ku ooyda waa lagu xabsatay dalka iyo dibadda Soomaali oo dhan bay haysataa dumarka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa colaadan aad laabta u tuqnaysaan intaad joojisaan nabadda aan laabta u tumano hooyo walaalkay inimadeeni weeyaan marka la isku kumaadayo inimadeeni weeyaan kuwa dhimanaya asayda inagaa sidna
كو إنا قبي ويان كو دمانايا أغوانت إنا غا كورينينا ديبكو إنا غو إنا هايستا ربو إنا لما قبان إنتا دشبه هذا إذا لأك بو كرسل يا دل موريكا بلابيا لكن أدي قادة باركا شبايا مبيان تايبا عاو وحان سلها مجوكتي لكن وحان أرنايا دراويش هدي أروقيقان قول لكو أبورين سومال دو قنبي نقول لهايد كبيه هانتي دراويش هدان قادر كين قارد دا كؤمن سومال دو قنبي سيقى قبصده كما قيادين قوير وما دقاقين الرقبة هوري قدودي أو وياشين بات عبغ سارسين رقي إنجريسكا كساري دالكا هذا نتا عبغ سارك لا يسكر دينا سيدا سومالي أودان حيستا سكدو نادا سكدو قاتي سكدو تناسولا قفكا دورتان أرنكا أغدام بايا إن شاء الله ونجينينا موسى مرحي لكتبو سكوين مانايا السلام عليكم.